بسم الله اخيرت شرف لي دمانتي سو دبالا وحك سو دباتان وبنار حيسله اي سو غاش جامعه السمد اللي قلت لك قال ان لو حسس ددك ما كبرتان سيده لو قرو شيكوين سامين له او شخصيات ان سي اقيب كنا قدان ترتنك شيك قرست جامعه السمد اي قوانيسو ترتنك اس وفرن هي الومناي جامعه اما قلن تشبش جامعه السمد si ay qayb uga noqdaan xuska dabaaldega 2022 gurada ka soo wareegtay asaaska jaamacadda SIMAD ee ku beegan 6da November sanadkan 2024 webinarkan waxa idin soo jeedin doona aniga oo Maxamed Ukaash oo bar sare ka tirsan jaamacadda SIMAD ahna ay ismaa macadka cilmiga deegaanka jaamacadda sida loo qorsheeyay kooyin xiiso leh oo shakhsiyadeed waxaan ku baran doonaa webinarkan afar shay oo ugu muhiimsan afar hadaf oo weyn ayaa webinarkan u leeyahay koow inaan barno horudhac ku saabsan sidee loo qoraa sheekooyinka ama loo soo tabiyaa sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee tahay in la xaqiijiyo sida loo qoro sheeko xiiso leh oo saameyn leh maxay tahay farsamooyinka la isticmaalo sida loo qoro sheekooyinka iyo ugu dambeynta talooyin ku aadan qorista sheekooyin haddii webinarkan aad daawatid ama dhageysatid waxaad xaqiijinta afar hadaf kan ugu horeeya ah inaad fahantid muhiimadda ay leedahay sheeko in la qoro maxay tahay sababta aad qori doontid sheekada sidoo kale inaad fahantid qaab qoraaleedka qaab dhismeedka ee loo qoro sheekooyin iyo sidoo kale inaad heshid examples iyo farsamooyin ku aadan sida loo qoro sheeko xiiso leh midka ugu horeeya waa maxay muhiimadda ay leedahay inaan qorno sheeko ama sheeko inaan ku wada xiriirno waxay leedahay afar muhiimad oo ka kooban midka ugu horeysa sheekooyinka waxay qayb ka noqdaan dadku inay isku xirmaan ama isfahmaan ama ay relate gareeyaan dadka qaarkood waxay leeyihiin dhacdooyin siman ama isku mid ah iyagoo sheekooyin kala duwan ay leeyihiin shakhsiyaad kala duwan leeyihiin marka qof walba kuu soo gudbiyo sheekadiisa qaab qoraal ah ama qaab hadal ah waxaa laga yaabaa dhacdo qof ku dhacday meel ka tirsan ama point ka tirsan ama plot ku saabsan sheekadaas inay isla xiriirtiin ama saameyn ay kuu reebto marka dadku inay isku xirmaan ay isfahmaan ay isbartaan waxa qaybka qaabka loo tubiyo sheekooyinka aan aniga leenahay sidoo kale sheeko qoristan ama sida gudaansa sheekooyin la qoraba waxyaabaha muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah in lagu soo gudbiyo aragti qof leeyahay ama bulsho leeyahay ama institution leeyahay marka haddii sheekadaas si fiican u qortid oo soo gudbisid waxa ay noqonaysaa in dadku aad bartid sida tacliinta sare ama waxbarashada ay kuu saameysay noloshaada nolosha qoyskaaga iyo midda deegaankaaga sidoo kale sheekooyinkan waxay dhiirigelin doonaan dadku inay isu xirmaan fariimahooda isu gudbo engagement u dhaco marka laga hadlayo baraha bulshada ama digital world ugu dambeyntii muhiimadda ay leedahay sheeko in la qoro waxaa ka mid ah inay kalsooni abuurato dadku markay aragti ay leeyihin soo gudbiyaan ama dhacda iyaga u gaar ahayd horaan la ogeyn ay qofku soo gudbiyo waxaa fudaanaysa qofku inay kalsooni abuuranto connection xagga dareenka ama emotional connection waxa loo yaqaanan SMS hadafka ugu waaweyn marka sheekooyinka ama waxa ugu muhiimsan oo sheeko sida in la sheego waxaa emotional connection dadku inay isu xirmaan xagga dareemaha kalsooni inay abuurato aaminaad sameysmato marka afartaas shay oo muhiimsan in la qoro ama muhiimad ilaa guud ahaan sheeko in la sameeyo sheekooyinka marka qaab dhismeed ay leeyihiin dabcan wax kasta oo la qorayo haddii buug aan qorayno haddii cilmi baaris aan sameynayno iyo haddii news aad kala qorayno waxay leeyihiin qaab qoraal loogu talagalay u gaar ah leedahay sheekooyinka marka maxay leeyihiin qaab qoraalkan sheekada loo qoro waa qaab qoraal dabcan classic ah oo mostly communication codan wax kasta oo la sameynayo waxay leeyihiin horudhac qayb dhexe iyo gunaanad marka qaabkaasaan sheekooyinka loo qoraa qaybta ugu horeeya horudhac ama beginning loo yaqaano waxaa loo soo gudbiyaa sheekada ama koriska lagu baraa maxay ku saabsan tahay maxay tahay sheekadaas iyo contextska xagee ka dhacaysaa sheekadaas iyo saameynaysaa for example sheekada aad qortid waxay ku saabsan tahay keliya alumni jaamacad soo qof jaamacad SIMAD imaaday wax ka bartay degree ka qaatay ama master's ka qaatay so contextiga waxa weeye contexti jaamacad SIMAD alumni geeda characteristic dadka sheekada ku saabsan tahay waxay noqon kartaa shakhsiyadda qofka tahay
familkaaga macallimiintaaga maamulka jaamacadda qaraabadaada iyo wixii lamid qaybta dhex sheekada ama middle part sheekada waxaa lagu soo gudbin doonaa saameynta ugu weyn ama fariinta ugu weyn aa gudbinaysa maxaa waaye fariintii xambaarsantaa sheekada aad dadka inaad la wadaagtid ma isbeddel shaqsiyeed kugu dhacay ma isbeddel habfikirkaaga ama lifestylekaaga ama dhaqaalahaaga mid qoyskaaga ama bulshada u geysatay miya muxuu yahay fariinta guud asoo gudbinaysa maxay tahay ugu dambeyntii maxay tahay takeawayska maxaa rabtaa qofka markuu sheekadan akhristo ama uu maqlo ama loogu sheekeeyo maxaa rabtaa inuu qofkaas yani uu kala baxo sheekada takeaway ugu muhiimsan aa rabtid qofka inaa gaarsiisa maxaa waaye gunaanadka sheekada maxaa waaye dadka ma waxaa ugu tegaysaa yani idea cusub aysan hore u ogeyn ma wax cusub ee yaqaaneen ma si kale u fahamsiinaysaa maxaa waaye conclusionka ugu dambeeya aarab dadku inay fahmaan sheekadaana kusoo gudgabaysta marka sheeka marka la qoraayo saddexdas qeybaa loo qoraa saddexdaas yani qaab dhismeed ayay leedahay structurekeeda bilow dhexdhexaad qeybta dhexe ee middle partiga iyo gunaanudkeeda bilowga marka waxaa lagu soo bandhigaa dhahna hordhaca sheekada iyo context iyo characteristicska lagu soo bandhigaa qeybta dhexena messageka ama waxa ugu weyn ee xambaarsantaa sheekada idea ugu weyn xambaarsantaa sheekada maxaa waaye it can be hal mise labo iyo wix ka badan qeybta dhexena fariinta kugu dambeysa aa rabta inaad dadka usoo gudbisid ayaa lagu soo bandhigaa tusaale marka kood waxaa maqashiin bilowga maalin maalmaha ka mid waxaa waxaas ayaa dhaceen so most of the fictional stories kasi ku bilowdaa like sheekooyinka dhabta ee aarabna oo xaqiiqa waxay yeelan karaan bilow oo waqtiyaysan saacad iyadoo tahay abaara 10 subaxnimo anigoo joogo magaalada hebel waxaa igu dhacay waxaas qof ayaa ii yimid wuxuu igula taliyay inaa jaamacad simad ablaagare tusaale marka inaa waqtiyaysid bilowga marka hordhac sheekadu meelay ka bilaantay noqoto aysan noqonin wax marka qofku akhristo sentenceka ugu horeeya uu ku wareero inuu fahmo so ideada ugu weyn ee sheekada xambaarsanta waa in sentenceka ugu horeeya ee laga dhehan karaa qeybta dhexe sheekada ma waxaa gudbinaysaa challenge ala kulantay tusaale ahaan caqabad noocaas ala kulmay mid dhaqaale mid amni mid mobility socodka magaalada it can be wax kastay noqon kartaa iyo qaabka ugu soo kabatay ama ugu soo gudubtay adoo ka sheekeynaya so qeybta marka isbeddelka ugu weyn ama plotska ugu weyn sheekada waxaa qeybtaas dhexe waaye ugu dambeyntii fariinta ugu dambeysa aad gudbinaysid jaamacadda markaa dhimay kadib waxaan ku nool nolol guul leh nolol xiise leh nolol contribution ku leh bulshada marka waxaan u imaan doonaa qeybaha dambe tusaalooyin sheekooyin qoran oo dad shaqsiyaad qaarkood oo jaamacadda ka shaqeeya qoreen sheekada maxaa kaloo laga rabaa inay lahaato waxaa laga rabaa authenticity and relatability waxaa loo yaqaana inay dhab tahay oo aysan noqonin fiction for this case waxaan keliya yani kusaabsan yahay webinaarkan sida loo qoro personal stories ama impactful personal stories kuma saabsano sheekooyin fiction sida loo qoro waxaa fiction la qoro wax furan waay waa la qori karaa waa la sameyn karaa but for this webinar hadaf laga leeyay waxaa waaye alumni jaamacadda inaan xasuusino qaabka nolol soo wadaagi lahayn sheekooyin dhab ah oo ku saabsan noloshooda ku saabsan so in qofku si genuine ama honesty iyo honest noqdo si dhab ah usoo tabiyo oo daacadu ka noqdo characteriska iyo main ideaska usoo gudbinayo sidoo kale inuu soo bandhigo uu dadku la wadaago real experiences muxuu la kulmay experience ku saabsan waxbarashadada midka nolosha guud ahaan waxbarashada ama campus lifestyleka uu noqon karaa iyo emotions dabcan waxaa jirto safar kastoo waxbarasho oo 4 ama 3 soo qaatay ama qaarkood ka badan 6 qaatayba wuxuu leeyahay dhacdooyin it can be emotions positive emotions ama negative emotions kuwaasoo ka imaan kara meelo kala duwan because in wax la barta kaliya jaamacadda ma saameynaysa qofku wuxuu ku nool yahay bulsho wuxuu leeyahay family wuxuu leeyahay asxaab so maxaa kala kulantay oo emotions ah ama aad samaysmay emotions inta experiences aa wada joogteen sidoo kale story ka dhig mid audienceiga relatable leh for this case every alumni story dabcan ay lasoo qori doono muqaako lasoo gudbiyeyba waa inay relatable la tahay waxbarasho context simid in wax la baranayo horumarka jaamacadda ee simid ee sameyneyso ardayda jaamacadda hadda dhigta markay akhristaan sheekada maxay ka faa'iidayaan so some sort of relatability inay jirto waayo oo wax hadduu qof markuu akhristo aysan ku kalifa inuu isweydiiyo maxay tahay sheekadan hadafka laga leeyahay iyo wax lamid ah in hore laga fahmi karaa rabaa sheekadan in audiencyga ay fahmi karaan
example مش قرن حاوي وحدك شكينا هذه عقبات هراء ولا كل أنت أو برشلونة بس عمان وين كله سيدا وكسو كذبت وحلا بده من خوف كستو آخر استوى برشلونة يعني كوجر فيلد جيدا أم أرض أم كمين جعان سمدة هراء يكفى مكرا emotional connection هذا مكشيك emotional connection محومي مثلا الشركة إلا ده شاكو هذا سن emotional connection لهين يعني definition كشيك إنه ما ديك بحثة ما قاعد كنت شاك ولا لما ديكرو ما قاعد كنت مكشيك كون آخر ست حلقة وعين أسبد ال emotion كار إنها فرحت إنها مرقوت إنها حيسك وأورتو إنها رجعك وش على جا ما كشيك وين أنت سلالة أنت أصلا محل آخر سن كران ما كده authentic نقطتي أو سيد بقرتي experience يا بين نجول إياك سمع اسمع ما هو واحد هذه حتى الرياضي نسمع but you need to be authentic سيدو كله فرس ما يكاس ما كلو سمع كرو إن شيء كده authentic نقطة حكم ده descriptive language ناس تسمع إن قي حديد واحد دريمس امتحان أقشى امتحانك ما حد دريمس وقال نجيب نيز قل جمتة درن نوعك وأورتي سحبت على محد دريم كلامك ولا قشى أما مادة الأولى شيء، أما some sort of you know experience لكن محاوي feeling أو رم محاوي، ثم كنا سيف سقروح بدن وفرس مسنا وقركت وشيء كرت. مرة كود وشيء كرت، بعدها ما تقرأ لك هلا إنه you can describe واحد عاي، يعني امتحان على شيء، امتحانك هنا برس سلام امتحان سدواها، وحلا كل أنت تتكلم مش كل جوجين سدى هاين. مرة كون وادول مرة كرتاي يسوي مك سيل لو فهمه إثبت إنه ديسكريبشن في عقب بحسي مرة كود شيء كوين كأقرأ إنه بحكم سبسنا كران سفر كوح برشة جديه إذا أما دمات كذا حتى محاد عاي وح برشة كتب يعني كلمة عن أنت أرضى إيه كلمة سواء كله جاعد مكان أمس كتب محاد عاي سيدين نورشة سبب دشي مرة كا maybe معلقة وح بحكم سامي إنك من وقت مالن أدب ولا كل أنتي كلاس كا ألومناي قاعدي بقولوا كلانتي. شيء كذا سلوا فهمه سامين ويالتو. أودينس كا سامين ويالتو. سامين تم قامد مد أدي كساميسي نسوي تبيسيد. شو كلين سامين تاس ندك كساميسيد. إني فهمان كل ريليت غريان. كعبان تا إنت ناس مسكو. مسج كا ما كشكل قريسيد. تبعنا ناس ويدسيد سؤالهان. What is the message ka uwe na gudbinis mahaway farinta qureysid shakada qureysid iyo miswaafaqsan tahay character ku jiro context iga iyo interaction keeda iyo waxa soo dhan so ina ensure qureysid alignment iska sidoo kale shakada inay concise leedahay wax badan shan page noqonin laba page shan boqol oo eray aad ku soo koobi kartaa sheekada xiisa leh oo shakhsiyadeed wadi ku saabsan sheekada بحكم سبب سنة كرتا مشان تصالح قرن وحبر شغل سيكو سامس أما ولتجيرك كلاس كا أما كلاس كا كتربيشن كجستين جامعة دهر مركز محاوي ما بلش دهر مركز محاوي طبعا كلاس كستو يعلم نكست البرنامج كست شيك قارو لي حيس قاري لي تعرف قوني جامعة سمن كليين جامعة دهر مركز ده يسميسن كذا يجرتان كذا خب وين يعلم ناعي كليين أردين كليين ما كأردين أنتو جوجنا سامين ولي ما أنتوا بحنا ألمنا نحن سامين ولي ما كان وحصلنا أكشك كرتاه أما متكمل فوكس ساكرتاه أنت عدد الجنس مثل ما كبح كدبنا فوكس كوا ساكرتاه ما كشك كده وين جرتا وحق سابسنتا وحق سابسنتا هاي ما أنت جورني جا عدد جهد مثل life after graduation سابسنتا هاي تانا هنا يكون كل عدد هاي ما دام عدد هني محقول هنا personal stories وين ما كبيرسون اكسبيرينس سياي كجيران ذات از ذا اونلي واي اكو هوبين كرتي تشيكر انا تشيك بيرسونال اس اكسبشن ذات كالك اكسبشن مركا واحد كو غاري دعدين انا قرتيد تاني بوينتس وحاوا اوبا وين محاوا او بارادايم شيفت كو سمي يعني وحاجه كنت دعاد اني لا كلنتيد واحد برتيد ام انلايتمنت مومنت او نولش هذا واحد بلاك بدل خاطر وفكري سيد غانو غاريس مركا دوس تاني بوينتس كاس محاوا وحياه عبرتي it can be something حكمة أو experience أكو برتاي أما شركة كله أما نلاش كله معلن كله أما community كله سك الغرف وترسنا كبرت محاوا وذا ليش نسكو وين عبرت نلاش زي محاوايا مو تعالى وحسب وحنا خن كران سيدي سامي سيد عدوين كله كل تتعرض جهد
ama ina ardaynimada marka baxay kadib sida u shape gareeyeen career in asimis yani nolosha waxbarasho kadib sidee ku noqotay waxa laga yaabaa meel hoos inaad soo bilaawid oo entry level eh maanta meel sare aad joogtid oo dadku waaweyn go'aanada institution ku gaaraya qayb inaad ka tahay it can be shirkad ganacsi it can be institution dowladeed mise shirkad non-profit community service iyo wax lamid ah maxaa muhiim ah marka sheekooyinka la sheegayo sidoo kale inaad xaqiijin waxa ka hadlay personal connection experiences emotions ak soo hadalay waxa kale oo muhiim ah data evidence based waxay noqdaan maxaa lagu wadaa for example haddii ay jiraan wax taariikh ama maalmo inaad meeshan ka isticmaali hebel yani afarta bisha abril 2012 tusaale ahaan maalintaas baas wax saygu dhaceen inaad maalinta meeshan gareysid si hadhowtii ay noqoto wax si fudud loo fahmi karo waxayna fududeynaysaa waxaan yani inay xaqiiq dhisan yihiin authenticityna qayb ka tahay narrativeka dhisaysid inaad la xiriirisid data ama wax dhacay dadku fahmi karaan oo numbers leh credibility sheekada sare u qaadaysa sidoo kale haddii ay jiraan charts for example that in a sub predicted sidee ardaydu inay wax isla akhristaan isku yimaadaan imtixaankooda diyaarsaan u saameysay fahamkaaga iyo performancega imtixaanka oo kale waxaa soo bandhigi kartaa performance ee semester levels ama sanad ka kale soo bandhigi kartaa rasmiyan wax oo yani caadi ah mubaax loo galiyo sheekada markaad soo gudbinaysid dabcan hadda waxaa rabaana sheeko qoraal dadka inay soo gudbiyaan waxaa isticmaali kartaa sawir ama infographics ama duu jiro video yar oo kooban aad soo raacsiin kartaa oo dadku ka saacidaa inay sheekadaadu fahmaan ama ay dhegeystaan tusaale ahaan dad qaarkood waxaa laga yaabaa kartidooda ama hogaamintooda inay isbedeshay markay jaacad arday ka noqdeen student union ku biireen leadership roles ay qabteen dad saameyn leh noqdeen waxaad soo gudbin kartaa khudbadahaaga waxaad soo gudbin kartaa campaignkaaga oo kale anything aad dhigi kartid yani waxay kaabaysaa sheekada in la akhristo so any video ama sawir ama muuqaal kale waxaasi marka waxay fudeyn doonaa qofku inuu kula fahmo sheekadaada relevancy-ga ayay xoojinaysaa iyo wixii lamid ah content-iga ama qoraalka aad sameynaysid dabcan luuqada ku qoreysa noqdaan luuqad qurux badan oo yani asidoobeysan oo adiga kaa tarjumaysa luuqada isticmaalaysid waxay ka tarjumi qofka hadda marka the way sheekada u sheegaysid is also branded you are branding yourself the way you conduct yourself as a good person marka toonkaaga ha noqdo mid iswaafaqsan sheekada marka haddii sheeko murugban ay tahay luuqada iyo erayada iyo qoraaleedka in iswaafaqsiin la rabo haddii adeeta wax guule wax sidoo kale at the end of the day wax mesh ku qoran qoraalka soo qoriyaa iyo fariinta inay soo waafaqsiin ayaa asal ah sidoo kale audience ay noqdo wax ay fahmi karaan inuu noqdo sheekada ay noqoto mid authentic ah oo xiiso leh dadku ay fahmi karaan isku xiran interactionka qaybta dhexe iyo dhamaadka isku xiran si ay qofku engagement u lahaa uusan qofku dhumin marku hor dhac akhristo uusan lumin qaybta dhexe marku maraayo ku ardac soo akhrisanaa inay xiis ku abuurto inuu soo akhriyo qaybta labaad qaybta dhexe ah iyo qaybta ugu dambeysa inuu sii gaaro sheekada it can be tusaalahaan waxaan ku irtaa mid inspirational story qof muku akhristo dhiirigelisa inuu wax barto inuu wax qabsado ha fikirkiisa inay saameysa laga yaaba ama qofku inay arday inuu akhrisa laga oo dhiirigelin u sameyso intuu wax baranayo marka maxaa u baahannahay inaan maskaxda ku keeno markaa sheekada qoreyno dabcan waxaa ka sheekeynay muhiimadda ay leedahay sheeko in la qoro waxa ugu muhiimsan hadda arabna waxaa waaye alumni-ga jaamacadda SIMAD inay kusoo gudbiyaan saameynta nolosha waxbarashada ay ku yeelatay noloshooda inay waxbartaan ay SIMAD imaadaan sida noloshooda u bedeshay sidee contribution ee horumarineed ee communities-ka ay degan yihiin ama qeyb ay ka yihiin uu geysan tusaale ahaan haddii aad qof ganacsada ah sidee ganacsiga horumar u gaarsiinaysaa what's your contribution in business sector haddii aad ushaqeysid dowladda oo kale levelskeeda kala duwan yani contributionka intuu lagu gaarsan yahay muxuu yahay so those are some of the ideas ka arab inaad soo gudbisaan iyo siday ku saameysay guud ahaan inaad wax bartid oo reer SIMAD noqotid ama SIMAD family qeyba ka tahay structureka marka waxay leedahay sheekada bilow qeyb dhexe iyo gunaanud ay leedahay gunaanudkaas maqaad structurekaas inaad xaqiijisid
أهوبسيد شيكادا دانا ينقض شيكا دبا أو جينون أكو ديسنتا يعني نوشا هذا personal experience أكو ديسنتا أسن قيالي هين قيالي قوال قوكرا لكن in this competition يعني وحا كلي حوق سارينا شيكا دبا أو قف كود على personal experiences شيكادا سن هنقض مد emotional connection أورتو سي شيكا سامين لأو نقضو shaqada aan kala qirsto waxa uu muhiimsan waxa dadku inay saameeso ay dadku ay relate gareeyaan ama engagement ay awrto marka kan qoto sheeko yani emotional connection awr karto with the bent ya di ad heli kartid ina qortid experiences kaaga shakhsiyadeed si fudud oo qeexan u qor hada heli kartid dhacdooyinka xasuusan kartid taariikhaha ama taariikhda events kaarta na soo horaysid dib u raadi ku qor ku dar هذا جرا واحد نمبر استعمال هدي أهل كرت صبر أما موقال أما فيشول كله أو حكسو جد نكرت سوى كله استعمال سيشي كذا لو فهمه وجدا بنتي محاولة تلوين كأن سو جيدين لها قف كستو الشيك قرعي سيو سو جد بيو شيك كذي سا ون قاب ون قدر ترتن كشيك قرست جامعة السمن وهذا فرن شيك كذا قرن dabcan wax kasto qurux badan oo qoran oo soo baxo markii uu horeysay la qoray ma so you can write rewrite rewrite si ila qurux badan so waqti fiican ay ila ahay sanaa shaqada oo lagu soo gudbin kara marka hadii ku qaadato hal maalin gudin aad qortid dan saka dhay dib u qor edit gareey qurxi qofa kula fiiri so rewrite it ama practice gareey si oo shaqada sheeko fiican qurux badan ay u noqoto dabcan shaqada marka soo gudbisna jaamacadda wal qiimeyn doona shirkooyinka wal awal marin doona kadib dhamaantu wal daawic doona kuwa uu saameynta leh waxa jin doona awards intooda kale wal daawic doona dhamaantu haddii aad baahantahay inaad qof kala tashid feel free inaad qof engage gareysid most ilaa aan qorno dad fahmi kara waxa qoreysid adina ku yaqaano si aad talooyin ku siiyaan qofka aad tahay oo dhab ah ku soo gudbishay kalas qof kale adoon iska dhigin please be yourself stay true voice kaaga iyo maxala shaqada soo gudbi always marka maxa maskaxda ku heysa audience yawe audience waxa waay community jaats in community jaats ma dhukumiya arday alumni maamul iyo saaxiibada iyo parents jaats marka dadkaas inay fahmaan rabna jaamacada SIMAD 25 sano kadib maxay Soomaali ku soo kordhisay that is waxa uu muhiimsan ee ugu dambeynti sheekooyin ka dhanaysa ku bi doonaan xaflada iyo dabaadegan intaas uu ku saleysan yahay marka Soomaaliya sidii xukso kordhisay waxa laga ogaanaa dadka SIMAD ka baxay sida noloshooda isu bedeshay taas ma wax u weyn oo laga dadka rabnaa ma keenay iyagu warmaan halaan sheegooyin kala soo bandhigaan webinarkan hadda la kulantid ama dhageysatid ama daawatid waxaad heli doontaa PowerPoint-igana waxaad kala waxaa sidoo kale ka sii heli kartaa examples ku saabsan personalism marka saddex example oo kala duwan oo qaarkood mar dhowe ahaayeen ayaa in soo gudbi intaad ag sheekeynay dhammaantoodna waa la heli karaa marka aada umaasantihiin intaasaan kusoo koobeynaa webinaarkeena oo xasuusinta ahaa dabcan waxaa shaki ku jirin in qof kastu yaqaano sida sheeko loo qoro qof kastu sheeko inuu leeyahay siyaabo kala duwan aad kusoo gudbisaan marka si la isku maaj gareey sidaan rabno sida maamulka jaamacad SIMAD ee ugu talagaleen iyo sida usoo gudbinaysaan ayaan u duubnay webinaarkan una sameynay deadline wuxuu ku eg yahay 20-ka August bisha socota waqti fiican oo waxa ayaa ka dhiman qof kasta oo sheekadiisa kusoo gudbin karo waxa rabnaa program kasta class kasta fakrad kasta sanada kala duwan leh inay sheekadooda si fudud ku soo gudbiyaan lana qiimeeyo una tartamaan abaalmarino dhammaantood sheekooyinkaasna waxay fursad u heli doonaan in la soo baahiyo websiteka jaamacadda la soo dhigo community jaamacaddana si aw kala duwan loo gaarsiiyo marka aad ma sidin waxaan rajaynayaa inaad webinaarkan aad ka faa'iidaysataan wixii su'aalaha ama talaa ama weydiimo kale aad qabi kartiin fadlan la soo xiriir jaamacadda waxa kale soo xiriir kartaa baraha bulshada ama emailka jaamacadda SIMAD hadal ma sentin